wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa xisbullah oo maanta duqayn ku harqisa magaalooyin ka mid ah gudaha dalkaasi yuhuudda kala carar iyo qax aad u culus ayaa ka bilowday gudaha deegaanno badan oo ka tidsan yuhuudda xamaas ayaa sidoo kale duqaysay goobo badan oo ka tirsan yuhuudda wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in yuhuudda ay bilaabeen barakac aad u culus islamarkaasina xisbullah duqaymaha ay soo riday ayaa waxa ay sheegeen nidaamka difaacyada qaarkood inay ka fara baxsadeen maadaama gantaalo halis ah ay soo rideen ururka xisbullah saaka aroortii xamaas ayaa sidoo kale duqaymo xooggan geysatay islamarkaasina waxaa la arkayey iyagoo caasimadda talaafiif kusoo ridaya gantaalo waaweyn muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkayey si kastaba ha ahaatee yahuudda ayaa iyagana xasuuq ba-an ku wada magaalada qasa isla markaasina maalin maalin ka dambayso xasuuqa ayaa sii badanaya dhimashada tirobeel waaye dhaawacaba iska badaa sidoo kale shiinaha iyo ruushka oo dharbaaxo culus ku dhuftay maraykanka iyo xulufadiisa qaraar ka dhan ah reer falastiin ayay ka diyaariyeen qaramada -mid midoobay kadib shiinaha iyo ruushka ayaa codka fitoga duldhigay isla markaasina damacoodii burburiyey maraykanka yahuudda iyo xulufadooda oo idil ayaa halkaasi ku xanaaqay arinta waxay noqotay middi midi, midi ku taag goraha ammaanka ee loo dhan yahay qaramada midoobay waxaa ka dhacday buuq iyo sawaxan aad u fara badan islamarkaasina qaraar kasta oo ay keenaan dadka u ololeeya falastiiniinta waxaa durbadiiba kansala maraykanka iyo xulufadiisa haddii ay maraykanka iyo xulufadiisa keenaanne shiinaha iyo ruushka oo garab ah ayaa halkaasi ku kansala geesta kale wasiir isbanish ah ayaa ugu baaqay waddamada yurub inay la xisaabtamaan maamulka yahuudda iyo mas-uuliyinteeda kusimaha wasiirka xuquuqda bulshada ee isbaanishka marwada lagu magacaabo lone ayaa ugu baaqday dalalka midowga yurub inay qaataan afar go'aan oo deg deg ah si ay ula xisaabtamaan maamulka yahuudda iyo kuwa mas-uulka ka ah xasuuqo falastiiniinta bellara ayaa ku tiri barteeda twitterka aan dhaqaaqno weli waa suuragal in la joojiye xasuuqa gasa iyadoo la tix raacaya duulaankii ay fuliyeen diyaaradaha gumaysiga yuhuudda marinka kasa kaas oo dilay kumannaan rayid ahi wasiiradda ayaa ugu baaqday wadamada yurub inay qaataan afar go'aanoo deg deg ahi oo ka dhan ah maamulka yuhuudda waxay sheegtay in xihiirka diblomaasiyadeed ee lala leeyahay yahuudda ay tahay in gebi ahaanba la jaro cunuqabatayn dhaqaale waa in si deg deg ahi loo saaro waain ttahubka lagu soo rogo ayay sidoo kale tidhi ra'isul wasaaraha binyamin yetanyahu iyo dhammaan hogaamiyyaasha kale ee siyaasada ee duqaymaha ka geysanaya rayidka waa in la keenaa maxkamada caalamiga ah ee dembiyada adduunka ayay tidhi gabadhan oo wasiirad ka ah isbaanishka ayaa ugu baaqday ra-isul wasaaraha yahuudda iyo dhammaan dadka halkaasi xasuuqa ka wada in maxkamada dembiyada adduunka la hor keeno diblomaasiyadani gebi ahaanba loo jaro دينا عكلم ده وينها برازيل دجال كقصة حسوق الله ما أتكيسن madaxweynaha barasiil luulada silva ayaa ku tilmaamay dagaalka yuhuudda ee marinka kasa inuu yahay xasuuq bini'aadinimo amnesty international waxay sheegtay in hanjabaadaha ciidamada yuhuudda ay ku amrayaan dadka degan waqooyiga gasa inay xoog ku barakacayaan waxay noqon kartaa dembiye dagaal oo halis ahi hadallo laga sii daaya telefishinka ayuu silva ku sheegay shalay oo arbaco ahayd arrintu aanan ahayn in laga doodo cidda saxda ah ee cidda qaldan ama cidda markii horeba riday iyo cidda riday balse dhibaatadu ma aha dagaalkani waa xasuuqa kaas oo sababay dhimasho kumannaan qof ayuu yidhi madaxweynaha baraasiil madaxweynaha baraasiil oo waddankiisu yahay guddoomiyaha golaha ammaanka ee qaramada midoobay wuxuu tixgeliyey maalin ka hor talaadadii in weerarka ay qaadeen guudada alqasaam garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga xamaas ee howlgalka daadadka al aksa ma siinayo yahuudda xaq in ay ku disho malaayiin qof oo shacab ah ayuu yidhi luula wuxuu ku sheegay barnaamijkiisa toddobaadlaha ah ee talaadada wada hadallo lala yeesho madaxweynaha oo laga sii daayo baraha bulshada israa'el waa inay ku sii jirtaa dhulkeeda ay u qoondeysay qaramada midoobay falastiiniyiintana waa inay xaq u leeyihiin inay helaan dhulkooda ayuu sii raaciyey madaxweynaha barasiil dasilva waxa uu dhaleeceeyey doorka daciifka ah ee qaramada midoobay wuxuuna ku celceliyey baahida loo qabo in la sameeyo marin bini-aadinimo si loo hubiyo sahayda korontada isbitaalada iyo gelitaanka gargaarka bini'aadinimo caalamiga ah kaas oo bilaabmay inuu yimaado magaalada qasa tiro aad u yar ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee caalamka intiisa kale ayaa isha ka arkaya xasuuqa ay yuhuudda u geysanayaan waxaa la arkayay siyaasiyiin reer galbeed ahi oo horay u taageerayay yuhuudda laakiin hadda markii xasuuqa ay badisay kala laabtay taageerada isla markaasina dhahaya waa inay joojiyaan xasuuqa ay ku hayaan shacabka fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mdiya wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa dowladda bakistan oo u hanjabtay dalkaasi yahuudda dalka bakistan waa dowladda islaamka ah oo keliya ee haysta hubka nukleerka ee adduunka laga cabsada islamarkaasina wax gumaada waxayna ku baaqday in si deg deg ah ay yahuudda u joojiyaan weerrada ay ku qaadayaan shacabka reer kasa isla markaasina xasuuqa ba'an ay halkaasi ka geysanayaan ciidamada bakistan waxay israa'iil ugu baaqeen in si deg deg ah ay u joojiso duqaymaha shacabka reer kasa taliyaha ciidanka bakistan jenaraal caasim muniir oo kulan la qaadanayay safiirka falastiin u fadhiya islaamabad ambasador axmed ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii xaalad deg deg ah looga gaari lahaa marinka kasa isla markaasina bakistan ay garab ugu baahan yihiin reer falastiin haddaba taliyaha bakistan wuxuu ballan qaaday in ay diyaar la tahay bakistan wax kasta oo lagu garab istaagayo walaalaha reer falastiin mar uu khudbad halkaasi ka jeedinayay ayaa waxa uu yidhi yahuudda looma dulqaadan karo xasuuqa ee ka wadda magaalada kasa haweenka iyo caruurta ay laanayso islamarkaasina dowlado badan oo islaam ah ayaa ku farxay maadaama bakistan ay tahay dowladda islaamka oo keliya ee haysta hubka nuuklierka ah haddii ay mar u soo jeesato dhankan waxaa hubaal ah inay israa'iil ee isgaabi doonto bakistan ayaa waxaa dagaal uu kula furan yahay ama caruutimo aad u dheer dalkaasi hindiya si kastaba ha ahaatee dawladdii islaamka ee ugu awoodda badnaa ee nukler ka haystay mar haddii ay yahuudda u soo jeesteen xaaladu aad ayay u sii cakrimaysaa ayay kabiirada dhahayaan لنا عكلا الدقين عركة أو أي يهود كجيستين جرّون كديارها أي حلب شلايو أربعها ديارها يهود أي الدقين عركة كقاضي جرّون كعالمي جه أي حلب أي وقوي سوريا هل كاس أو أي كجيستين خسارة نفط سد أول شيء تلفيشن كرسم جه أي سوريا إلى إيه كترس ملتييري جا سوريا أي شيء جين عذوق يهود أي فوريين ورد نك عركة أو أي كسو قاضين نك بضة أي قلبيت كلاتاكيه إجا إيه وبرتلما مسرق جرّون كعالمي جه أي ألبو. isagoo xusay in burbur uu soo gaaray dhabbaha ay diyaaradaha ku ordaan ee garoonkaasi dhinaca kale ciidamada yuhuudda ayaa diiday inay ka hadlaan in ay shalay bartilmaamaysadeen garoonka diyaaradaha oo aan shaqayn tan iyo labiyi labaatankii bishaani oktoobar kadib markii weerar gantaallo ah oo ay yuhuudda horay ku qaadeen islamarkaasina garoonka ay burburiyeen garoommada diyaaradaha ee dimishikh iyo xalab ee labada garoon ee ugu waaweyn suuriya ayaa shaqola'aan ah axaddii lasoo dhaafay taasoo ka dhalatay duqayn ay yahuudda isku mar la beegsadeen taasoo keentay khasaaro bini'aadinimo sida ay sheegtay warbaahinta rasmiga ah ee dalkaasi suuriya wasaaradda gaadiidka ee suuriya ayaa ku dhawaaqday wareejinta duulimaadyada la qorsheeyey iyada oo loo maraya garoommada dimishik iyo xalab soo gelidda iyo kabixista iyadoo lasii marayo garoonka caalamiga ah ee latakiya ee galbeedka dalkaasi magaalada daraa sideed askari oo suuriyaan ah ayaa lagu dilay toddoba kalena waa lagu dhaawacay subaxnimadii arbacada taasoo ka si dhalatay weerar ay yahuudda ku qaadeen saldhigyo militari oo ku yaalla baadiyaha daraa ee koonfur galbeed ee wadanka siriya sida ay sheegtay warbaahinta rasmiga ah ee suuriya wakaaladda wararka ee suuriya sana oo soo xiganaysa ilo militari ayaa sheegtay in cadowga yahuudda ay shalay kowdiii afartan io shan daqiiqa subaxnimo weerar xagga cirka ah ee ay ka fuliyeen deegaanka golon ee suuriya ee la haysto halkaasi oo ay ku dileen siddeed askari toddoba kalena waa ay ku dhaawaceen isla markaasina ay khasaaraha hantiyeed gaarsiiyeen goobaha ay ciidamadu ku sugan yihiin kuwaas oo la duqeeyey haddaba yuhuudda cadowgeeda ayaa batay siriya waa laga <laughs> soo duqaynayaa lubnaan hadhihin magaalada kasa dhinaca kale xubno ka tirsan qoyska weriyihii weynaa ee aljazeira ayaa ku shahiiday duqaymaa israa'iil la beegsadeen guri ay halkaasi ku barakaceen waalid aldahdow ayaa ku jira xaaskiisa wiil oo dhalay iyo gabadhiisa ayaa ku shahiiday duqayn yuhuudda ay la beegsadeen guri ay ku barakaceen oo ku yaalla xerada nusayrad ee bartamaha marinka kasa weriyaha ayaa al-jazeira halkaas uga soo hadli jiray asigoo soo tebin jiray xasuuqa ba'an ee yahuudda ka geysanayaan weriyaha aljazeera oo ka soo warrameeya xafiiska aljazeera ee khasa ayaa waxa uu la yaabay duulaanka ay israa'iil ku hayso deegaanka ay qoyskiisa gabaadka ka dhigteen ee koonfurta dooxada qhasa taas oo ka mid ah meelaha gumaystaha uu horay u sheegay in ay gabaad u aadaan laakiin dadkii halkaas u qaxay ayaa lagu duqeeyey weriyahana waxaa ku dhintay qoyskiisa muuqaal laga soo dubay ayaa muujinaya asigoo oynaya isla markaasina wiilkiisa dul taagan oo weliba xidhan dharkii xabadaha aan karin ee weryinimo ومجتهد يهود أي كعصر الفلسطينيين تقص المرين كقصة إن أي أرض خان من ككفرت سي أي أقبل بعدين دقيمها أي إلا أمي ككو ذان حصاها تا دك كقحي ماشي أو أما بحريه آذين أي دقيين على سيد مادية وهي ما ورر حقيقة كصليصا سر القرصون ورر دق فضلا لا تشوك أو سبسكرايب صار تشانل كينا هدي أضمك عصبتها مع السنة